kasoo go'ay dhowr nin oo kale nooc, ilaa lix shukaanti marka laga rabo, lix nin baan guursaday. Xaaladeedu xaalad شاشة kale. النوم تراعى أصحابك. واي نين guri i geystay oo intuu aroosii dhigay ila aqal galay kuma jirin. هاي laba isbuuc saddex isbuuc isma fahmaynaba, guur male, waxba lacag male, furitaan rag saddex bilood joog, haddana mid kale iska baro guurso. Akhiiran duruuftu waxay igu soo wareejisay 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 inaan guriga hooyada iskaga soo noqdo. واي أنا قالت أنت هويدي ima jecla. واي هويدي waxay haysataa caruur kale, nolol kale haysataa, ima jecla. haddaan guriga tago hooyis ma fahmayno. واي cid raalkayga kamid aan isfahmaynaa ma jiro. faamilkaygii aabahay wuxuu leeyahay xaas kale, isma fahmayno. anu waxaan iskaa miskiinta iska dayacanay, cidnaba isfahmaynin baan iska ahay. واي عليكم السلام ورحمة واي mar walba aan iska duruufaysanahay, mar walba wax ma haysto, mustaqbal fiican ma haysto, waxba ma haysto. ilaahay baan iska baryay, waxaan idhi ilaahayow, inta dad wax haysteen nimco ku jira, ilaah waxba iimaadan waaye. addoontaadi baan ahay, mar inaan qof la joogo, inaan guri dad seexdo, inaan nin intuu iguursado qabo dhaba cisho, waxba aan gurina i geysanin. ilaahu nolosha aan ku jira ka bixi. واي ilaahay baan baryay, iska ooyey ooyey ooyey, ilaahay baan baryay, ilaahay baan baryay, ilaahay baan baryay, baryay baryay baryay. waxaan la joogaa marka anigu aan gabadhaan isku fiicanahay, baan la joogaa. gabadh waxba iima darato, gabadh wax weeye iska miskiina, waxna ima siiso, waxna iima darato, umana shaqeeya, waxba uma qabto. waan u imaadaa maalinta iska maqnaada, habeenkii iskala seexdaa, iskala cunaa, iskala cabaa, koobna uma sii jeediyo, waxna iima darato. waxna iguma waxba ii qaba ima tara, shaaqeedu mi waxba umii, dadka walaalihi la joogun baana. واي waxa dhacday عليكم السلام inaan gabadhii ay ninkii iyada qabay kala tageen, هاي ninkii kala tageen, gabadhii gurigi baa laga saaray, gabadhii gurigi laga saaray, ani iyada iyo ilmo yara dhashay. waxaan isla noqonay cidla, واي iyadna waxa ma haysato, ana waxa ma haysto. calaykum asalaam. nolosha xaaladaana jexjexday, oday meelaha markaan lix bilood istabirneen, noloshii adkaatay. wacalaykum asalaam. nin ka yimid, anu hadda garamaya meel ay ahayde qurba iyo qurbay ahayd, qurbaha ka yimid, laakiin aan noo sheegin oo sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxa dhanba wuxuu dhigtay bangigu dhigtay. ayay gabadhan iska barteen facebook. markay iska barteen wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahday, waan ku imanayaa, lacag buu sadar weyna hadas. waxay ku tiri, ninkaasa iimanaya oo duqa oo guurdoon ah, waan guursanayaa guri laba qola, qolkan adiga iska degaynin ma hayar, qolna aniga ninkaa degayn. waay iyadna dambe ugu jirta, meher baan ka haynayaa. hay ninkii markuu guriga yimiday, ninkii aniguunbuu eegayaaba. hay anigi mooye indha kale maba leh ma laha. waay waxaan ku dhi, aniga qajilaad, wiilkan anuunbuu eegayaa, anuunbuu eegayaa. iyada malaha wuxuu ku yidhi, dahab baan ku iibinayaa, maxaan ku dhahdaa, gabadhan baan doonayaa, labadiina waa idin wada qabayaa. ala waan ka helay gabadhan, gabadhan igu dar. iyadna waxay aragtay naagtani, naag waxaan badan kale ka yarlaysa mooye, masayr iyo qofku wuxuu masayraa markuu wax haysto oo meeluu taga haysto. gabadha ilmaheeda yar baa dan u ayo nolol ay gasho, waxaan danba kamale masayr masayrka. qiyaastii waa sambacad. way ii timid, waxay igu tiri fariid bay ahayd, way ii timid, waxay igu tiri dhegayso, ninkan wuu ku rabaa. yaa ninkan wuu ku rabaa, wuuna kaa helay. xaaraanna ma aha, oo waa cala sunnat allaah wa rasuulu. guur doon weeye, adigana waan ku arkay, iska duruufaysan tahay, anna waan iska duruufaysanahay. walaalay macaaney, ninkan qolkan buu degayaa, habeenkan anuu ulahayn anaa u tegaya, habeenka aduu ulahay aduu u tag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان ما هو حلال وياني، شيطان ما هو در سلامه. وحاجة يدي لك مثلنا، قولك إلا وحو ليه هاي شرودو ليه. واي. اي وكف ليه يا سكريك وعلي العقلة. يدي عريق بحل كلا بانا قبضا. نحن كوري، أنا معقول لما هبان كوري ولا لي، نين أذيكو قبا، ولا شيء بات هاي. adigu qabaanu kaa qaadan maayo baan kuuri, qaadasho maaha bay tiri. isagii baa soo boodayba, wuxuu yidhi
dhegaysa bay ku yidhi walaale, annagu xaaraan ka samaynayna, aan kaa sinaystana kuma odhanin. Guur xalaal ahoo calaa sunnati allah warasuul baan ku weydiistay. Sow anigana qolkan baan degayaa, wax alla waxaad u baahantahayn waan ku siinayaa, dahabna waan ku iibinayaa. Labadiinna baynaan isla ka qabaa. Mirooyinkagan geesa iga fadhiistaan baan doonayay. Gabadhii way i bariday, qol bay ila gashay, walaal macaan, walaal samee, walaal yeel, walaal yeel, yeel walaal, yeel walaal, waaye. يا أخي لعبت اسي انا لعبت اسي وحي 3 كون دولار تخم يرى ذهب انا ويقال تخم كي قد ذهب قايس تحيد كون دولار با وان قاضي بانك وان صور دكتاي وحن كو اري ان كو امين يتد كان ديس لغور سنين موقتين واه بان صور دكتاي ان قرقي قل كي سي چيف كا ها قل كي چيف كا اسم او دكس روين با تالا هبين كا يدو لاذان انا او تقا هبين كا صاحب بانا نين كا حمانا مرك ما وحم حاكسيه وابنين لما نقول صاحب بس لقب انا يجد قصه دخ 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 هبين كود استمان وهاجتيا هبين كود استمان هاجتسا وصل قرا حيسنا حم با نفتك غجرن نينكي اتكات نينكي وور دافاي ودان كانو مي شيغن ماركا ماركا لياستي ملتري بو اها شاكيرا ان هاد ها انا ما دائما صومري غوردي ملتري بو ها ملتري بو اسبو ها waxaa labadii nabeedi ka qosliyay baan dehaa waa waxaan ku raadun baa dacwo tagay isagu maba dacwoodaba waa waxaan ku idhi ee wuu tagay ilaahay amerikaanayada mid keenna ur ma yeelan waa wuu tagay markuu tagay anu cidna uma sheegin hooyadeen uma sheegino marka horeba ma aragtay hooyis ku sheeka maanu ahayn uma sheegin walaashay baan u sheegay waxay igu tiri nadda waa caadan banaagta laga qab gurigaas ay degan tahay bay tiri wax xaaraana maaha bay tiri marka dadku inagu markaan dadka qurbaha yimaadaan bay dee waxaan balaay iska dhigayn ee reer galbeed ismoodayaan dee qofku ma aragta hadduu awoodo inuu guursado guur xalaala marna ceeb ma leh waar waa qof iyo suu masuuliyadiisa uga soo bixi karo un waa ama keliga guurso ama labaha lagula guursado kolley waa dhiman qabri unba lagu gelin oo lagaa iman dalladaas hadduu maxamed sheego واحد عادي علاش يقول ترد هو عادي بيقول تري اسم فهمي سان بيقول تري هو يدك اسم فهمي سان نواد قرح بطنات بيقول تري نين كاك سكاي سو كبر دان صاحبة دوي وكاسو قور مانو يار نين كنفسي واقع عادي بقى خرش بادي كل سير قور ميدان يار نين كوا حكاك وانا دنا سر دلنا أعوذ بس على شيء ده ما إيشو مو كو كو شو يشكله أكتر ده سكا سكا رز تيجي تشيلنا واي وبحي اختربوا نادره هاي wuxuu dhaqtar qaataga markaan idin imaado ha idinkoo diyaar oo fitaminkiina cunayo wixiina dhan diyaar idin inaan imaado wa dhaqtar kiba ka tagay ara waxa laygu soo sheegay in fitamin aan u baahanay fitamin iga maqan yahay gabadhina waxa lagu yidhi waxba negatif baa tahay waan baxnay aan iska soo noqonay waxba 6 bilood ka muddaan ka dhow 6 bilood ba gaadhin buu aakay isagoo lalaya aniga dhar ii wada iyada dhar u wada adduunyi wax isku wada mid aana wati yarayd ee iyadu ay dhashay hadiyad u wada naninku nafaxal u ahaa hay habeenkii u horreysay ayay markaa mushkiladu ka dhacday waxaa la dhandhamiyaa waana dhargaana kaba daran waa habeenkii u horreysay wuxuu yidhi maxaan ku dhahay wax ay gu tiri anuu maadaama min weyn ahay anaku daynayee waxay igu tiri adigu xina soo wada marsan laba saaxiibaan nahay inaga danteena fiirsan nolol baan ku noolay guri qabow baa iskaga jirnaa ninkan inalama joogo marka danteena fiirsanaynaa bay tiri waan qaatay arrinka anigu waa hiba ku yidhi ninkan aniga igama helin wuxuu ku yidhi markii aan usa usoo galay wuxuu ku yidhi heblay caawade waxaan ku maadaama min weynadii tahay ada xaq leh markaasay tirmay miyaradan u deystay maya maya miweynada adaale buu yiri ninkan aniga ma helin marka qiyaasta iyada baad u eg iyada aan qurux badan way ku soo sheekada qurux kuma xidna sheekadu waa dhadhanka ha dhadhanka qasaalad baad ahayd iyadana waxay ahayd waa kii u horay ku soo sheekada qurux kuma xidna wax weeyaan dhadhanka isfahanka sheekada kalgacaylka xarakaad badan bay taqaanaa mar haddee iyadu way soo jiidatay aada iyadii marka wuxuu yidhi may may adiga adiga oo aniga uqdad baa i gashay marka
هذا كقرح بدن مرايد بن ساجر كان هذا بقرح بدن يكون كوجي ديو حصل هذا اللي نايا هي وحن كل عيل باي قبطي عيل باي قبطي مسقوش انت جو سوق بيستانس حقي كريم بالمرصدي ترع الشيدان قشدي مركي وسوي بحيي ومارت وجري كصوب بحيي وانت لا ما عشان انا وحن كوري ده اللي يسلق اليو لكن ولا عشان الله معنا سقى عشان الله معنا كشيء قال انا وحكلا يبص انا قلت لك كلا يبارن عشان وعشان انت كوري شو يعني واي اه اتصور صد قرن هاي انت نسيتي يعني اون لبد اللغوط لبد اللغوط هاي ان كوكرد يرو شبك حداي اون لبد اللغوط درع هاي شيت كرو قاضي بان كوبكي بنان هاي كسو دغاي درع عنا درع هاي قور وين بان حداي وما عرفت لي غود اركيو تيمون كرب يغو خدن يين ساس ان سوكر هاي ملاتي انت صاقع ما عيسي يقول معان قرح بدني ذا مركز سيكوتري ها ما عرفت ما شاء الله قبل ما قعد في عنو انا يا مسير كان يقول شيء كويس جربه واي ما عليكم شاء الله السلام تبارك الله ها مركز سوحي واي والله والله قلنتوين بان قبايو واتا ان وات مكان عشان دي كان كانيو وحي عن شاكي سنيو هذي ذي نسيون باشارنا وقال اسك عرق ايو وحان كوري مركو سيسي حاني بكويري قبدي قلبي شان دقيقة دنبه اي عانيكي بلاي دي اسكر دي جي اسكر ها ولاقي عيدي قلت لي قدم بي مجرد اي وحان كوري قبل كمدعو واجي مبريو وحان كوري ساعد ايك تري واجي مركو بريو انا واحد كل ده مره تحدي مره برارجي مره عيل نفطه سيقه بحسن تاي ها ايوه واحد كل سلا قري عنه مركز يقول واو اي كان ويت بيقول ما فهمت عا وضنها ايد اسمي أتكات واي يا سا واحد كل ده مركز سلا قرب نما ذي بقى واحد يقول على افاره بني الشيخ لكن نمشي العصام بوها يعني والله بدي ستوم ربو وقنعن كر لها هدو ملتري واشي ما بوها شكيرة وروح القرن مثل ما كسعو ماني ما الله يقال مجوانا قوزاتي شبه قعوصة وحراتي كوبي علف موتسي يا وقلبتك حاسمار كسعو شكيرة قور كيبان سوي سيستو حان سرتكو هاي انت حالة ده كلام كتير هذا يا الله حاسس سنة وحمص وطول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم علم كي تركي قايس كي ما يا سويس 7 days يا اظن 9 days بي وحن كويري هي كلي مال و هارت فيري ورا دقت مع كثير دمر في الشوارع تقول لا وعرفت على لومته يوم الحشاط محينا قصوا دونت كسعه واحد عادي افك حتى واحد صار افك حتى واحد صار الموقتين وحبي عيد مش يجي يسد وام افكر افكر فلتر بس صار الموقت واحد عادي ان عن مدى لني دبك يستوحي هاي مي دريمي سان واحد مدى انه هرقب كي يقصه النقضي سو واحد دريمي ان حران هاي سنك ويحرين هاي دونت حران تعود بالله مش هدان رتشيب يعني دريمي يعني waxaan ku idhi waata inanta ku tumayga xumaaninya hadhow state bari baa waxaan ku raadi guna oo kana keero naagta maba arki karo inaan rifo aan sida uga soo go'o bay iga haysta gabadhu waa gabadh fiican yaa saaxiibta ha waxba ii madhin to hadal xuni ma tiraade wax wax walba lagu heshiyo meesha lagu heshiyo wa hayo wana wan abi qurux waxa dhacday markaa aniga waxaan saleeyay naagtan yaa intuu qabto gargarahan dabka ee shidan madaxa u galiyo ku rumac artimiyad ololiya waa ninka waa waxaan ku cuntada kan ma kan karin noo sheekeyaa kaaliska arag ninkan wuxuu iga dareemayaa cado ninka cado iga dareem buu yara ku rumac kaasi waxaan dareemaysan ku rumay may bisin waxba iga simaaho ee waan farfaray wuxuu igu yiri yani arada waxa samaysay waxa doonto soo iibsan lacag wiisi cadaan واحد دون سويتي واي عليكم السلام ورحمة واي ها مر كان سلا فردنا فردك حتى ما ده حقيقة ده وديب تا لغة هنا نبي سو ديب تا واي ما ده حدب تا دو صار تا أتكاك ما ده قو عارك يا ده هاي مر كو صاف فردك ومو ده فردنا يدو مر كو صاف وشيف دب تا دو بركانا يا لابد اللغة هنا نبي سو ديب تا وقو روح ريحو أعود بالله أنا شدر عليكم السلام ورحمة شي دامت شي دامت waxay ka qabatay laga intaan ka qaniyo inaan soo gudbo intaan ka qabtay daanush inaan soo gudbo qaniyo
مركز حكري الله ما شاء الله صندوق قعمها وقبوب اهرو جنات هاي اهرو النار لك تقني يرب مسيسا وحن قولي قبر دان وحي سميني سا مر والبا ووجه جيدي وحي سبدل مالي كان مالي ما كانت على وحن قولي وحن رجوغ بلبو رجو بلبو نرجوغ بل بشاس بشاس نم اللي وجه صدن كبري اللي توغ بشدن ونرى تشوغي انا اللي يدي ما فرفرنا و ما فرفرنا بني يدي يد واحد بيقدر قدر انت ما كو غدعي بي استري نانينكي وان جعلاده و نينكا هداد جعلاتنا ان لو لو وداغو هبينكي حلاي اها بي كتا ما جعلانيس و رمده نينكي وحان كو الي يعني وح كستين انا كو قبطو حتى انا كو اوودو حتى انتظر عنهم بان لا ناف جوجل قلني نينك لو حج عليها يلا اتكات النفط ايضا نفط عرفت النفط هنا نفط لا عرفت ما مريش تصعد عشان كدر يمي انك تشعيل كيس وقبضنا واحد هذا هاي بيكوس مركز طوح مركو حد البني ايضو ويارا مركو حصل بيستان ايضو كارتشتا ما انت واحد دول جاسا اللي يبني اي كورن عقاس واحد عقصان كلها حتى ودن كوكيم دو أشياء أنا إيه مش هيجي أتكات ودن كود لو أنا أكل أو قراتين هذا كوك جورسة ودن كود دقيني هاي سو ناق بوكو قبا عرور بقى وشوكته ويلو أكت هاي واي بوكو ناق تاني أوجا تمر ديار بيت الوع عادي إلا يبقى كوب بني حتى أنا بين شاك تضمر كذا كارد برتو وعادي بيكون هذا واي وصاحي بقص ذا كلامه يعني ما عندنا بوح يقول ولا لي معاني بحاكو كل دعي صان كل ساحب وحب كارن ما ينك وان شعل هذا و هذا ترى نعم ما تشعل يانو برايها شعل هذا هرق اوكي و انت اذا انت امرك يترو ان فرحي ما بتشعل بيضو شاشة دا اصحابي عاوي تاق انت و ما بتشعل بيتر انا وحوك فلي معي اسكتش على اظن لكن انا تشعل تبرو ما يدروف تيدا انا يغنيا هاي أنا بس صحيح ميت كلام مقول شيء كها أنا كسب أنا كسب بعد إني ما أنت لكنك أول كل جو عليا ونعنا ما يعتري يا ضايت أنا لا أنا ما أعرف ما أعرف لكنك أول كل عليا ممكن عادي بقول كوري ما يصير أيان أركي أنا ناقت هالسنين كربي واي وحول كي وحي وحي ترى أنا كنين كسب أنا أنا ما كسيا لكن موجود أنت لو ما كسيناي أنا ما كسيناي أنا وأنا عناي حسن أوروبية لما نسمع كهرة سمع كم وأنا مش شايف وحن كل ولاد معانا ودقيسو أنا أنا سبرنا أور ما دونيو لكن هذا دادو ده ليش بيجو ترى ما دام أدنى كيف تعلاتي هذا يكون ثالا ميت مرة بينا كا كوش يا غو مين كان دروب بينو قيسي أدنى قرن ميسيد أدنى ما قرن عيو يعني وحن نقص سمعين دانو أنا حلقة إلما لدى على دعيا هذا هذا لو إلما هي سكرت بلا أبو الله رفع ذكرته وإن كان ديني يكني كسكت وإن كان توري لكن هذا دوني سينا إنا المال اللي دارا دعينا ودنيكم كبرنا إلا عشان سنة لح سنة إسكيل عالي وأنا كل لح ذا بعضي وأنا حناقي ما ذا يسيني حيت ردقيسو إن وضور على هذا كود نيناي هذا بأوريا له لكن أنا أقول حتى أوريا دارك تبي قلت رها لكن إنه هذا كود نيناي واي نيكم بره دو تقعد ترق المير بعد تقبلي على نص العيون مرة بينا اللي قالوا أنا دان كل جاش أنت بودان كمان نقول لك وريان قش قاين لها قدام دي لهم أنا قط فوق صدى لكن ما يجي رانو مدرنا إلا بض بضاء الرفاضة الما يجي سكول كسيد أنت سايان نيكم قوة أنا قول صدي أنا بطل وانديني أنا ويل مرة يا بيتر ما فهمت وا صفتا دريش إيشبت يو وا waxaan ku yiri naya waan dhalayaa waan doonayaa waan rabaa bay ku talabay ku tiri berilis berisa waxaan ku sheegay inaan ilma aad la balanbali soo waxay la balanbali ka wada ninkana naag buu qabaa okay saddexaad saw kan u waramay xogtiisi u sheegay wadankii aan ka imid naag baan ku qabaa min weynadeedii caruur weyn oo 9 ii haysa caruurteeda baa jaamacad ay dhigtaan anoo markaan qurba imaad aan imaad afrika waxaan ku meeshaan ku baashashan ku nastaan rabaa lacag buu siiyey dhul maran buu ku qoray noloshiisa dhan buu uga sheekeeyey she knows wax walba everything uudu buu uga sheekeeyey waxa soo dhan baad u moogid soo maaha maya maya sawirkiisa in facebook soo dhigaynin waa lay qabaabaani oo dhaneynin
waxay ka sheekaynaysaaba ma jiro, anna way ogtay inaan waxba soo dhiganayn. Ninkani wuxuu yidhi ciyaalka qurbaha lagu dhalo, ciyaal ma noqdo, waalid nima yaqaanaan ixtiraam waalid, waa dad iska malaqmalalaqa oo maaragtay ciyaal ciyaal ah. Waxaan doonay ilmo waddankii lagu dhalo oo aniga beritoole aan ku soo hirto waxii tara, ilmaha qurbahan weel bay hadha kugu turiyaan duqyaasha lagu kariyo, mana doonayo buu yidhi. Aniga waan kunaa waan yaaranaya, waatay ku taaday ku taala danahaaga. Waxaan ku yidhi uur baan yeeshay, markaan uurkii yeeshay bay igu tiri good luck. Gurigan sidii wada deganan wuu iska laabtay isagii, markuu iska laabtay iyadii buu la soo hadlay, waxay ku tahay anigu uur maan yeelan, iyada uur yeelatay ii koolkooli ii ilaali ii koolkooli ii ilaali ii koolkooli balaaya u dhareye. Waxaan ku yidhi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bishii sagaalaad baan galay, wuu yimid. Markuu yimid dhakhtarku noo raacay, adugu isagoo nala jooga markaa isbuuc camal bay foosh iyo qabatay, dhakhtarku noo raacay wiil baan dhalay. Wiilka buu qaaday dhagtuu kaga aadaamay, dhagtuu kaga aadaamay, magac buu u bixiyey, maasha allah tabaarakallah, kaale iska arag. Wuxuu nala joogay ilaa afartanka aan ka baxo, iyadiina inta ani wuxuu doonay afartan ka baxo inaan uur kala yeesho, ma fahanti. Laakiin ma noqonin, dumar waxaa jira aan uur yeelanin ilaa inta ilmaha shaqsiinayaan muujinayaan aada weyn. Iyadii buu waxaan ku idhi iyo waxa again and again baby yala la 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 inta afartan ku jiray. Way asxaabi caawa kaanshada maxaa ku dhacay bal hal mar kunkiinaa iyo labadiinaa boqol gacanta wada saara. Way ceelkii walwaal buu yuu marka dhroya isagu uu baxay marka maar saddex bilood camal nala joogay buu baxay uu iska tegay. Waxaan ku ihi eedadii ma naqaano oo abtigii ma naqaano, qabiilkiisa waa naqaana ay meeshay degaan, laakiin meelaa u raacna ma naqaano, waan barna duruuf baa noo geysay, dahab buu ii gaday markaan iyaan umar, iyadana wuu iibiyey ana wuu iibiyey. Yaa oo ciduu yahay ma taqaanaa? Naa gabadhan uga sheekee noloshiisii iyadu ma taqaana, ciduu Soomaalikaya way taqaanaa, ana waa naqaan, laakiin meel lagala xidho walaa dumarkiisa walaa faamilkiisa anaga ma naqaano. Iyadu wuxuu u sheegay inuu naaqaba noloshiisa uga sheekeeyey, lacagna wuu dhul lagu sii ku wareejiyey, magaciisa saddexan waa haynaa. Madigtaa caruurahan hadh waxgaad la tegaysaan, maan markuu laydin soo doonay reerka laydinka doonin oo reera is arkin reer qansaxa reer quracishoormaatakaaga sheekeynay ma meherxad buu ahaa wuxuu haa mar ani iyadaba duruuf baan haystay, ma adaa xawilaa kuguma socodni, wataad suuxda ayaa dhegeysa. Idin qaadatay idinma soo dhigta ku soco. Waxaan ku idhi ninkii ma aqaan waxa ku dhacaya naagti, waxay ku tiri sanad kadib markuu soo baxay naagtiisi waxay ku tiri ma baxaysta aniga caruurta dalxiis dubay u socona. Dubay baan u socona ma baxaysid bay tiri, wuuna la soo hadlay wuxuu dubay baan u soconaa ma baxay, wuxuu kuri dubay baan u socda, iyadana wuu u sheegay wuxuu kuyidhi xaaladaasaan u imanay. Dumarku waa iska sheekaystan, waad ogtay marka laysu yimaado isku xag warama laysu warama, waxay igu tiri naayaahe ninkii horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ninka facebookiisii baan soo helay. Haye facebooki baan soo helay, dib baan ugu noqonay ilaa maalintuu furtay uu guursaday, ilaa wax kaaga dara ilmaha siduu ugu baashaaray, ilmaha igi hebel oo ii dhashay isbitaal hebel hebel hebel, hambal iyo aniga xaaskayga ilmaha noogu dhashay magaalada iyo magaalada, kii dalkiisa iyo dadka diintiisaba anfacaalaha nooga dhigo, dadka u hambalyeeniya dhan waa walaaladii, walaaladii oo dhan baan ku darsaday. Waa ku darsasha ahaanu iskasi aqabaleen balaak wuxuu ismaanaan qorin. Waxaan ku idhi wixiis dhan kor kala soconay, waxaan ku nahay ninku naag buqabaa haabay tiri oodi kuma sheegin miya ima sheegin baan way sheegay tani, oo maxaynu kala qarsan jirnay, oda maxaan kaaga sheegay adoo adi kuu sheegaad baadan ii sheegin anaadan kuu xanaaqsanaa, waxaan ogeyn bay iskaga kay dhigto way yani way isu kayma malahaysay. Ninkii garamayna waxa ku dhacay horta biilkii marka ilmi yara sanad jira una noo imanin, gabadhii bakhaar bay furatay lacagaheedii wixeedii bakhaar ka furatay, bakhaarkii markay furatay bakhaar weyn waxay igu tiri guri kan ka weyn baan degayna ina mar saddex qola aan isla kareysanaynaa, bakhaarkan ka shaqaynaya adigu ilmahay noohay, gelina ibadala bakhaarkahay, gelina ilmahay haddii kale anaa bakhaar ka shaqaynaya ilmahay noohay. Gurigaasaan iska jeclayana iska daawada filimaan, waxaan ku dhi adugu waxaan ku dhi inoo gad bakhaarkaana inoo joogay guriga
gabadhi suuqa buu ilaahay u qarxiyey, ilaahay baa u qarxiyey moogtay. Baayac mushtarka ilaahay uu barakeeyey, way iska lacagaysatay maasha allah. Sanadkii labaad muusan imaanin, wuxuu yiri anigu ma imaan karo, xaaskaygiiba xanuunsanaysa, xanuun baa laga helay, sow ilmihii baan hayaa, ma iman karo. waxaan go'aansaday inaan warqadiina idin siiyo. Ma labadiinaba? Labadiinaba. Alo, ta Shakira, imisa caruur aad wadataa? Hal wiil oo laba jir. Waay. Inaan warqadiin siiyaan doonaya. Adigu xaqiiqo ma lihid meherkaaga waa kaas, adiguna biilka wiilkaaga waan ku siinayaa. waata igu tiri haye, ka waran bay igu tiri, waana lagu furay wiilna waa haysataa. Asan ku dhaadba waa lagu furay, gabadha baa wadataa. Haye, isku jawaabnaani iyadii. Haye, ninkan reerkiisa oo dhanna waan haya, walaashiis oo wax soo boosta galay soo dhigta, iyo walaalkiis baan iskala saaxiibay. waxbaanu qorqoray uqorqoray, asxaab baan iska noqonay, komandi uqor, kan ka bixi kan ka bixi. waxaan sheegtay qabiilka iyaga yihiin, qabiilka sheegtay bay soo inhebelbeeaan iska sheegtay. waan isbaranay gabadhii wiilkii asxaab baan iska noqonay, saa u sheekeysanay. maalinta waxaa uga sheekeeyey inaan walaalkood isguursanay, aan wiil u dhalay, cidna una i barin. waxaan idiin baranaynaa wiilkiiga, eedadiisi iyo adeerkiistiin baa idiin baranayay. qoladaasaan saasaa idiin bartay. isagii ba wacaano waxay ku dhahdeen waryaha wiilan, wiil baa lagu haya halka halkaasoo saad ku ogaateen, hayga sheegen xaaskayga xanuunsan, iyaga buu dhaariyey, anu iyo sawacmaada u sheegamay, waan qabay gabadha, waan kala tagnay, hayga sheegina, hayga sheegina. tii ana igu qosleysaa marka waxay yiraahdaa fiiri, anu ninka bakhaar baan ka samaystay, nolol baan ka samaystay, wax walbaan haystaa maanta, haddii lay furan waxba u noqon ma, ilmo labaad baa igu rari lahayd, hadda aan la rafaadi lahaa. naahalow bay igu tiri, nolosha waa wax yar bay igu tiri. saan kuli dhegeysa waxa loo dhalaa baan ku yidhi, in ilmahaaga beri wax kuu taro, oo markaad dhimato kuli kuu soo duceeyo, sadaqa kuu bixiyo, hooyadii allah u naxariistaa kaa badan, uu kuu soo duceeyo. waxaan kuli ilmahaaga maanta haddaan idin ii soo duceynayaa baan kudhinayaa, adna ilmaa dhasha, ana ilmaan dhalay, macasalaama. ninkii wuxuu bilaabay inuu ila soo baha hadlo, marar badan ila soo hadlo, rajactu buu yidhi, naagtii uma sheegin, guri baan soo karaysta. waxaan kula waray maadaama adigu acaays, ninki baa ku furay, waba kaa guuriyaaba. waan ka guuray guri kale aan degay. guri kale markaan degay wuu ii yimiday, biil fiican buu ii bilaabay, lacag fiican buu isiiyey maasha allah. iyadii baan xamanay marka berigii isguursteen waa idinka masayri jiray, horta maxaad ku jeclaad iyada masayri, aad reebaadiyaad ahayd buu igu yidhi. wuxuu yidhi dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeri ilaahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba kii dhaba. wuxuu yidhi halkaasay beri jirtay arrimaha adkaatay, adiguna heesaha maada qoon buu ku yiri adu. laakiin wuxuu waxaad wuxuu yihi xawiye aadan way marka faraqa idiin dhexeeya saas u ahaa buu yidhi. laakiin marka daacad lagu yidhaahdo adaa daacad ahaa buu yidhi. because waan sheekeysanay, si wanaagsan baa u sheekeysanay. waa ugu sheekeeyey ana waxaan ku yidhi kiniin bay cuni jirtay moogtaayo, allah waa ka dhigi ku kale inta kharashiga maxaan kugu sheegay. waan ku yidhi idaad jeclayda, waa ka yidhi maya maya wakaas waash, aniga beesta isku noqonay, guri buu ii dhisay, aniga weyn uu ii dhisay. wuxuu igu yidhi maxaan ku dhahaye, waan baxayaa, waana soo guurayaa islaantayda magaaladan gees ka dejinaya, adna halkaaga ii degano. anoo uurlo wiilkayga wata iga hor timid, oo aada u qurux badan oo ninkiina guriga joogo. markaasaan ku yidhi saygu tiri nayaha ninkala hesha miya almaasha guurka iska badsabay tiri, mar kore waa guurguursan jirtay. waa saas waxba uma sheegi, waan iska gudbay. maalin dambe ayaan ku yihi waan qadayna ma noo timaadid, aniga iyo xaaji cusub aan ku bare, ninkii iyo aniga waa isla fadhina. oo waxaan ku yihi cuntada aan diyaariyey timid, miyaa isku noqoteen oo ani maxay ii godobsateen, milatariga u xiistay. waxaan ku yihi waata tiri anigana maka ku yihi laba naagood ka badan ma karayo buu, taydi weyneed iyo tan ka badan ma karayo, mid khayr qabaalaha kuu sakhro, laakiin khayaanada iska daa buu kuro, kaninada cunaysid iska daa, kalabaadad guursato.
واي waxaad ku tahay iskaga caafiyo waalid caafiyo way naga tagtay waxay kabaha u gashatay ninka inay qaado واي wax walba jid walba u istaagtay jid walba u istaagtay jid walba u istaagtay ninka inay qaado jid walba u istaagtay jid walba u istaagtay akhiran maxay go'aansatay inay itxirto هاي naag da kuwan anu ma garanay ma adiga inay sixirto ha inay sixirto aniga waxa dhacday inay galab mar galab cadceed ay laakiin adiga khaladka iska leh waay aad gurigaaga u tustay aad ugu casuuntay waxaan tusay inay geel waa adiga ku soco ninkaygu yani iga maagaysay inaan nin helay baan u sheegay inaan ninkaygu ku noqday taankii walaal inaan ninkaygu ku noqday oo dee nolol ii hagaagtay baan tusayay thank you lula xabiibti waxa dhacday inaan sameeyey inaan ku yidhi galabba ii timid galabta marka ii timid ay iga tagtay waxa igu dhacay inaan dhulka afka daray marka shaashada saan u garaacayay baan daalay keligii baa caawa garaacay caawa tiimkaeexna anigunba garaacaya madanka gaarsiinaya waay uur baan leeyahay waan dhacay markaan dhacay een afka dhulka geliyey ilmuhu iga soo dhacay waay ilmuhu markuu iga soo dhacay xanuunsaday jirka waan ololayaa waxaan ku yidhi sakaraad baan ahay waxaan ku yidhi habeenkii waan sasayaa libaaxyay cunaya masas derbiyaan ka dhacayo bahalay cunaya laba iyo tobanka habeenka inta ummadu jiftaan waa la eryanaya markaan seexdo waay sheekh baa u tegey wacalaykum asalaam cabdi soo dhow sheekh baa u tegey waxaan sheekhka ku yidhi adeerow saasaan ahay wuxuu yihi waan kuu kutub furaya wii kutub furay wuxuu igu yihi waa lagu sirxay waxaa lagaa sirxay dhasha ayaa lagaa sirxay waa lagu taagay soo waxaad u baahan tahay buu yidhi in sixirka lagaa daweeyo oo cilaaj baad u baahan tahay ninkii ma telefoon dir waxaan ku yidhi walaalo macaanow saas ayaa igu dhacday baan kuli waa lagu sirxaa la igu yidhi mana garanay wax sirxay wuxuu igu yidhi walaal anigu shalay baan ku furayba yaa shalay baaban ku furay acuudu billaahi min ashaydaani nolosheedii quruxda badnayd iyadaa halaagtay waay shalay baaban ku furay buu yidhi walaale warqadaadi waaba saasaad ku qabtaa ha isoo wacani mar dambe haddaad ahayn karin wiilkeedna iska soo gudbi waay waaniga markaan dhowr cisho aan xanuunsaday oo biilkii iga goostay aan dhowr cisho xanuunsaday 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 oo waxaan kuuri waxay kuwa isku kaydarsamay kuududiye iyo waxa sicirkii waan gurguurtaa marka ma kici karo telefoon maa udir waxaan ku dhahay wiilkaa kaxaysta dharkiisiina wakaasuu kaxaystay gurigii baan iska fasaxay lacag baa marka ani meel ii taalla hal qol baan reer ka degay maqaaxi yar baanyaan ku luudaa waa lay kicin adi lay kiciyo waan socon karaa kuudadiyaha maqaaxidaasa waxaan kasoo cunaa wax yaroo cuntaa baan kasoo cunaa maqaaxida markaan waxoogaa joogaba maqaaxidaasaan tagaa markaan wax yar joogaba waxay igu dhacday odaygi wuxuu igu yihi neef adhiya lagaaga baahan yahay keen neefkii baan tegay waxaa laygu yidhi quraan baa lay saaray quraan baa lay saaray dhowr cir gudood baa quraan lay saaray waa in la helaa sixirka waxay ku aastay baa layidhi guri kharaabad ah baa lagu aastay qofka sixirka ku aastay waa in soo helaa sixirkii naag baa halkan jinni isku riday adla waxbaan soo arkayaabay ilaahay waa xoog maxay ogtahay way galgalatay halkan ay galgalatay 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 waxay tiri ina mariya ina mariya dadbi hor oroday waxba way soo weyday waa wax culus weeye wax culus ha lacagta halagu daro dhulka gagalanaysaa anu waxaan leeyahay marka xasbi allah wanicma lwakiil because dadka waxaas aaminaba miya waa been baan iska leeyahay xanuun baa kugu dhacay mooyaane simili waxaasaa jira umuguule thank you walaalo anigu waan daalashaana garaacay laakiin hadda asxaab badan bay nala garaacay rr adag gurtay ayaa waxaan ku yidhi ilaahay baan iska aaminayaa neef dambana ma siinayo kuwan waxba uma tegayo sanad baan sidii ahay
lacagta way iga soo gabagabowday, waxba ma haysto, ninkii dib iima soo raadsanin. Waxaan ku idhi waan rafaaday sheekh masaajid ka adaama baan u istaagay. Marku subaxii salaada waxaan ku ihi waan xanuunsanahay, waa lagu sirxay baa lagu yidhi inantaasaan iskaha rafaadsan, waxba ma haysto, u baahanahay inaad qur-aan isaartan dar Ilaahay, labada cirguud aan idin imaado. Waa ka igu yidhi qaybta dumarka gal halkaa fadhiiso, waan kugu soo akhriyayna, waana kuu ducaynaynaa. Marka dambe waxaa gurigooba layga soo saaray masaajidka, iska dhex seexan karaa baan ku yidhi. Caawa wuxuu iska seexo, laakiin beri gabdhaha jira lagu geyn walaala soomaaliyeed guri degan, gabdhi baa lii geeyey, gabdho guri bay degeen qur-aanka dadka baraan. Waxaa dhacday inaan walaalo Saara halkaa wejiga Cabdilqaadir shaashada saa farta ugu garaac walaalo loofka cas, markaa waad arkaysaa garaacidu sidaa weye huno nala garaac gacmihii baana daalay. Ku soco Shakira. Inaan waxaan ku yidhi gabdhihii la joogo qur-aan bay saaran habeen maalin qur-aan, habeen maalin qur-aan, habeen maalin qur-aan, habeen maalin qur-aan. Naa waxaan ku idhi xildiid iyo malab iyo xabad sawdo iyo waxaan ku idhi lagu akhriyay 14,000 qur-aanka cadadiisa lagu dhameeyey baa la isiiyey 8 subax min qaado. Waxaad booda ilmuhu markay dhashana mal ka yimaada ma aragtay? Inbu xagga hore xagga dambe iga furmi bo. Waxaan noqdeen qof hurda kasoo toosay. Waxaan rafaaday waa 3 sanaya. Sow naagtii intay Shakira maxaa ka shaqa maxaa shanqaraysaa shaashada garaacaya malaha xaggayga weye. Ku soco Shakira xaggaaga. Walaal ma garanay walaal, malaha khasaarad baan maydhaya. Waxa dhacday inaan maxaan ku dhahday 3 sano wey xaalki aan soo toosay sida qof soo baraargay oo kale. Aan gabdhihii ku yidhi waa Allah xaggeenka jooga gudhadeen saas saas. Waxaan ku dhahay waan garanay wixii igu dhacay oo dhan. Waxaan ku dhahay waan xanuunsanayay, laakiin intaad ii gargaarteen Allah idiin gargaaro, waad mahadsantihiin. Waxaan haystaabaan kuudiyaan dahab baa iyaala, meer ii yaala baa jira, dahabkaasaan soo iibina, waa idin caawinaya. Ma ay dhaheen isku dabarado gabdhihii baan joogay bil kale, ninkii ma raadsanin, iyadana ma raadsanin dahabkayga. Iyada isma malihida iyada wax kugu samaysay mogtaa. Dahab ma yara suuq aan ka furtay dahabkayga intaan gatay meel iska shaqaystaa. Gabdhihii baan makira ku darsadaan qolkii iskala deganahay. Waxaan arkayaa ruux midoobaaday midoobaaday oo dhar xun xidhan oo rafaadsan oo hortaagan meel tukaan oo la walaal caana iyo amaahi. Waaba codkii saaxiibtay oo soo dhawaaday ma hebla baan idhi alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi, alla walaali cafi. Maxaa dhacay ninkii kuu quuri waaye? Gabadhaan cafi lahayd intii maad qaatay. Anigu maan cafiyeen, wallaahi maan cafiyeen, aakhiran iskula googooy lahay. Saddex sano ee noloshii ka dhacday oo ilmaheedii tuurtay oonay warkahayn oo gurigeedii ka burburisay oo caafimaadkeedii ka yuurarisay oo waay ku soco maad cafin lahaydeen. Wallaahi dad qalbi wanaagsan waya tiimku. Haa kulaha waan ka xumahay, waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey. Waxaan ku yidhi waan ka xumahay waxaan kugu sameeyey, anaa ku sirxay ninkii baan ka xumaaday aniga furay ku guursaday, anaa noloshaadi baabiyey. Walaali cafi, ilaahay ba cafi oo kariimay cafi. Walaali cafi, walaali cafi. Lugaa igu dhirtay dadka oo dhan baa nagu soo dhaabtay. Waay ninkii tukaanka intuu caanihii saa uga dafay uu siinayay buu yidhi, kelida ka laagay buu yidhi. Naa musaxiradii he musaxiradu dhashay mar dambe ha noosoo istaagin meesha, halaagin baan ku yidhi mar dambe. Waan kaxeeyey, waxaan ku dhahay wiil ilmahaagi say ku tiri gurigu jiraa cafi misna maxana waa iga tahay adduunka. Ninkii ma guurstaan idhi hadaad sixirtayo ninkii sanadka hore u dhintay tiri xaggaaga waya guuxu waad galgalanaysaa qaad marba dhinac baad isku rogaysa. Waay may wallaa ha waay maxaggayga maaba fadhiyaaye. Haa okay waay ku soco yagu walaal hadha dadka laydinkama fadhiyi karo walaal dad musiiba baa tii. Hay tii maad ka maxaad ku sameeyaa marka maxay ku tiri maanta inaan fadhiyo? Haa waanu ku aragnaa marka ay ku tiri waan ku sixray maxaa haddana ku daba dhigay kuu sheegtay
ميان والله قرع. مقل قلم يا حضم انا شاشة دان قراع يا توتي مرقا تراني وان توتي ها واحد على مركة إنان يعني حالك برق الحيس كان نقضية إنان كل دسكع فيهم كل كان قرع يا قضية صدقنا أنا جاي إيه واحد عنتي واحد عبتو هاي عطي قلت رواية هاي ويتي مع دا هاي قلت رنينك سنة كهرول انتي ريموت واي قول هاشي يقدي وحبو يقدي دي سنة كهرول انتي ويل كاجينا وحا هاي سائن دمياشي دا وهاي سؤال كادقن عمر با واي صوصرا وان كواينا دمتان مودي قرن عنك بس اي مذوبي يول بهاركي ويل كاجا حتى لو رجال بنعانو وقاي يعفي وين عفي وين عفي واي هالكا يقول ما دا يقول تمدو حا نقول ما عندهم كاريون كبكو يبي كاريون كبي كبي كو يبي نيسي يدو كاريون كبي كو يسكا في عام بس كي قرستان نينكا لو يسوغن واحد يرسكا هيستا نينكا بي لاقل كشي نينكا مركا لاقل كشي يسرن نوليه المدو ادوكو ميرها سند كل واده اي المو دا شكاريون كين هالكا بي كو يبستا انا قول نين بوان كا عاقي دماشي لأ اتوا حا نقول ويل كيرا انا دا لما يسيسي حيث ولاكا ويلا بلامي حيقولي ادي ادرابتد يعني كبرداس si ilmi heeda lacagna walaal waa laigu kaa dhiibay gurigaana idin kaale gurigii baan maaragtay degay alxamdulilah rabbi alcaalamin wiilkaygana waan ka haystay oo markaa sanadkii sideedaad galay alxamdulilah wiilkayga baan gurigiis kaga haystaa waa iska faraxsanahay naag dambe saaxiibtinimadeed iyo naag dambe oo nin qaba raadiskeed iyo naagay nin soo kala tageen agteeda ma maro wiilkaygii يدان هايجي كصاب حقاس إمو شقايصو إلمها واح برو إنت من بنكوتي لو واح طنبق شقاكم يدرسنين الحمد لله رب العالمين وأنا في عن هاي وأنا إذا شعراتي ما تكات هوس بعد كلا صعدة ساسا إذا كس يعني إذا كسو قد بناء شاكرة وأنا إذا السلام يا وهذا هو واك قادني عليكم السلام ولا الكويني إن ولا على وحلقة قرنا يا شاكرة وحلقة قادنا يا قبرينا